الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار البررة الأتقياء وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى فإنها خير زاد إلى الآخرة. أما بعد، والله الليال سابق ليسين خطبتي أنا وحي كهذا ليس الموضوع عاد مهينة بس كل أبقى رأيتي لينا شعرنا هاي نرى ورشارينا ينقصون نقرنا ينسي وضنا أما مسلسل ونار نغضا وحي نكسب وموضوع إصلاح الله يقع تذكر لحظة هذا لها قاتي رمضان بين نكسب أحلي وحي نسكت دينينا ونأتينا حريد كأن الله هاي لها خالق سبحانه وتعالى وحنا لبعض بتبادل ذي ما يكون تفتاء إن الولاتين حريرك خلقك نحنيس أعدادك نحن ودنا الولاتين إننا جاية أعدادك وحين أرد حينا الولاتين أنت أود إننا وحين أنها كان مرارا هو إن قصة هذا الإصلاح لكن هذا لنا عين مسكتها إننا وحوي تعلم هذا الفن فن جاء استجاء إننا برد صلاة فقه بلا ذا صوم فقه يحكم بلاه إصلاح من فقه بلاه سلاحة مرار بضم على سكوتا يا وانو فشل ما ولا بد من أسباب واحد ترى السبب فشلنا يا سلاح سبب واحد كم إذا يلا نضط كجلا يا قار ولا هين واحد كم إذا يجا وأنت على هين واحد كم إذا يجا يجا لفت جود سلاحين بها بركة بالفن نجا إستجا أيه نمر بأنت أيه كجلا نينا ولا لنا نينا وقتنا سيام نضط كتكنا يا ولا ران ما لين تقدر كسو قادم دونا وفن اللي برتو كتب يفقه لغا قري عصرنا جامع على لغا بحو فن الاصلاح بين الناس لكن و هو كغا دوان يحيى حسبك انو غهدلينا وهاب اسلامي ام دينيه وهاب كغالدو اي حلينت خلافات كو شيغان يحيى حسبك اسلام كو كلا دوان يحيى وصدق دينيه وصدق اما درين ددن دينيه له ومركا دك قلوبتوده ليسو دوينه وان لا يغين موقال فيه ماديات كليه نصوص تأهد بين مرض بضم قصوى الرني بيرجل إنه يسي إصلاحا وحابا أمانه في لنبا إنه النبي محمد عليه الصلاة والسلام ومضى أشياء وهو كل من ميدن تسيى عمل درجة لغو قارو أي كفل لبضم تهي درجة لغو قاري لها صامك الصلاة الصدقة صحابتها هامين إصلاح ذات البين وتدك لحظة لوناتي تدك وين أرك إلا ما أنت وحيس خلاف سن حاسس كلا خلاف كوبتي شار كيبو كوبتي وحكوبتي لقالو يمكن وحكوبتي قبائل كيس لعدقنا دولة به تدكي مشروع بابو يسقل لغضي وخلاف وآخر زمان كفتنا دا قدميس دمبيلي داليميس تدك حوم باسوق ودعاء من قنية إبليس كيبا ووينان أيو شمعية ركاب هلية أيامها النواب اللي سودة يسقو عرقة يعيل إذا مركا هاوش عسي وحنا بقولات المامة يا سيدنا الصلاة يا صوم يا صدقة رمضان وقد إني أجر يا ثواب يا درجة ميت كبرنا إني نكر هذه النوم وحي مسلم كنحدي سن مشكلة دي الله إني دفع مسكحل سارة قرآن الكريم كان إلى هاي آيات بضم بينكوا فري إن بالمؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون أتك إسلام كأشهادة إني نحدي وده هجاتية بقى إلهي أولا له نحريس إلهي نواكوه ليس يالك عبس والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين تدك ونكسنت إلهي أما نوح لواكو علم يكو عمل فلا عبادة ذو ذنوي ونكسنت الدومها إلهي ندحذو ذي وناتيا نبي عليه الصلاة والسلام وحا وحصي أفضل الصدقة إصلاح ذات البين صدقة أولا يكسرون وحو إيان ذاتك نحن هذا لو ناتيه مالك أن قضى بضع ينمك كهذا إنه وحو إيان دواء كاسا نصوص دواء بضانتها هو أسا كمينة وحما يلدد سوي ما دولة أفقه وحو إيان يكسروا إلى هاي أهرالي كيها ذاتك نحن هذا لو ناتيه معروف كيه وناك والله إصفره ديغ الله بحنه waxa haday dadku ku shiraan shirarka ilaahay oo gol yar raali ku kayay kii kalena maaya ma oqola
waxaan markaa qodobada ka mid ah aynu ka hadli doono xaaladaha wax la islaaxin karo iyo ujeedooyinka laga yeelanayo iyo shuruudaha loo xidhayo iyo aadaabta uu yeelanayo qofka ama ummadda ama dadka wax islaaxinaya. Dhowrkaa qodob. Qodobka hore, nusuusta haddaynu intaa ku dhaafno oo barar badan aynu ka hadalnay meelaha wax laga islaaxinayo la hagaajin kara la fudaydsanayn, waxaa ka mid ah xaafadda gubanaysa oo qabaailka kala dhimanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laygu yidhi, maanta waxaa iskhilaafay qoladii Quba deganayd, waa koonfurta Madiina, koonfurta magaalada Madiina, masjidka Quba dadka degan iyo xaafadda. Asxaabtu la hadla wuxuu yidhi, idhaabuu binaa nuslixu baynahum, halkayaynaan fadhiini, waladayna kaxeey, aan soo hagaajinay. Jamacaanu mararka qaarkood kaga habsaamay nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oon la fudaydsan karaynin qaraabada, aan idhaahdo cafwan xaaslayda, ninkii xaaskiisu hadday iskhilaafaan yaa la odhanin, maxay sheegayaan dee ha iska yaran murmaano, nin iyo gabadhii colo maaha nabadna maahe, dee ay safkartaan ama laba odayoo dee xaafadoodii ha la wadwadaan, culays baa la saaraya, iyaga laftigooda uu mada kharibi karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadyigii dariiqadii uu wuxu xalinayay baynu markaa daliishanaynaa. Inantii uu jeclaay Faadi buu tegey, markaa wuxuu arki waayey Caliya, wuxuu ku yidhi, inaad erkaa mee, waanu isu caloonna haggaas uu kacabayti wuu raad guraday. Caliya arkada masaajidkuu tegey Caliya ibn Abi Daalib, iyada oo uu hurdo oo boodhkuna jirkiisa gaadhay, nebigu wuu kiciyaa, wuxuu yidhi, qum abaa turaab, qum abaa turaab, cataalow ka kacbu, waa la kaftamayaa. Qoyskiisaasuu isugu soo celiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam kala cadhooday. Magacaasina aad buu Cali u jeclaa, maadaamuu nebigu u bixiyey kunala kaftamay. Dadka deymoobay baanu nebigu fudaydsan jirin, macnaha arrimaha garsoor intuu ku xalin jiray, waxaa ka badnayn sulaxa intuu ku xalin jiray. Laba asxaabi ayaa dayni u dhexaysay, waa Kacbu bin Malik iyo ibn abi Xadrad ninka la yidhaahdo. Kacab baa ninkii uu deynta kulahaa masaajidka ka helay, waa kaasoo uu ku dugleeyay. Halkaa dhig buri deyntii la dhaqaaqi maysa, war waan bixin doonaa wax iga daabu, waxalla waxaan kaa daynayaa ma jiro. Lahajacladu waa balaay, asxaabna ha dhex marto masaajidka dhexdiisii haddii codkii kor u kacayna nebigu aqalku ka maqlay. War kacabow wax ka daabun, war adiguna imika inta kala dhig. Saasuu ugu dhammeeyey. Qabaailku nebigu aanu fudaydsan jirin, maalin maalmaha ka mid a rasuulku sala allahu calayhi wasalam war baa soo gaadhay. Warkuna wuxuu kaga yimid labadii qabiile waaweynaa Ansaar, Aws iyo Khasraj la odhanayay, ayaa iyaga oo meel fadhiya oo ku shiraya oo sheekaysanaya faraxsan, ayaa nin yuhuudiyaa soo maray. Yuhuuddana waxa iyo gaalada waxaa ugu daran un muslim midoobo isjecel, midhkay aada istaraatiijiga u ahay, wax walba ku bixiyaan waxa weeye muslimku in iskhilaaf dadka muslimiinta. Ninkii yuhuudiga ahaa uu dhaafo nin dhalinyaro gabayga yaqaanu doona, wuxuu ihi, qoladaa u tago, dagaaladii berigii hore jaahiliyadii ay islaayeen gabayada isu tiriyeen, ka dhex tiri si adiga oo aanay kugu baraarugin, oo iska dhigaya nin meesha sii fadhiya. Ninkii gabayadii buu tiriyey, sidii xaaraama cunaheen oo kale gabayadii laysu tiriyey ee naxligii iyo qabyaalada lahaa, kuwii buu ka dhex tiriyey. Dabeedna dadkii bay saamayn ku yeelatay arrintii, macnaha way istaarmeen, ama sida gaadhigu u kululaadoo kale u kululaadeen iyagoon isogeyn. Kanaa yidhi sidaa ma ahayn, kii kalaa yidhi maya u ahayn, maalinta annaga idinka badan, ma inta dhimataa badnay, waa hala yaabin asxaab. Gabayada iminka qaarkoodba haddii halkan aan ka akhriyo ama mid inaga inaga mii akhriyo, dadka khudbaddu aanay joogin ay kala dareerayaan dadkaa jaamaca u fadhiya khudbadda dhagaysanaya, ka u sahlan isagoo laga yaabay inuu reerkooda u cadhaysay, baa laga yaabaa inuu dhaado reerkooda daraaddii u cadhooday, war masaajka buuqaha laga daayay. Almuhim, asxaabtii waxaa bay yidhaahdeen markii murankii sii dheeraaday, dee maxaynu isaga faalinaynaaba, maynaynu kaba bilowno, dee aan ballanaba. Nebigaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay aayaadkaas, ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaan faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaan. Sawir dheer buu ilaahay ka bixinayaa xaaladii ay ku sugnaayeen waqtigii jaahiliyada, iyo say isu layn jireen, iyo halaaga haystay, iyo islaamnimada siduu ilaahay ugu badbaadiyey. Dhiiggana saasoo kaluu nebigu dadka ugu dhexdhexaadin jiro,
yuhuudda dhexdeeda waxaa lagu dilay nin ka mida asxaabtii nabiga ridwaanullaahi calayhim. Marka reer ansaareed waxay u sheegtay yuhuuddiya, waxay dhahaan ninkan ayaa iyagaa naga dilay, caddaynna way waayeen. Markaa wuxuu yidhi yuhuudda idin dhaaranaysa, dee ma yuhuudi baa dhaar ka xabaya? Bay dhahaan way mariyeen, kontanka wallaba way mari. Dee haddaba idinku dhaartay, dee maxaanu ku dhaarannaa maanaan arkaynin? Isagaa sulux ka galo magtii bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaasoo dhan waxa weeye wuxuu ku dadaalayay nebigu dadka quluubtooda inay isu dhaweeyo kala kaciman. waxaa jira qadiyado haddaba fiqiga iyo fanniga aynu uga jeednaa waa tan iyo aqoontiise, arrimo sulux laga geli karo iyo waxyaaba aan sulux laga geli karayn inaynu kala ogaano. waxyaabaha aan sulux laga geli karayni waxaa ka mid ah kuwa laga geli karaan horaysiino. waxyaabaha haboon in sulxa laga gala waxaa ka mid a dadka hore aynu soo sheegnay aan kala maarmayn, ee aada noloshooda isugu xidhanteen, kala guuray. nebigu wuxuu kala qaaday jaarka baadiyaha iyo jaarka beledka ama magaalada. markaa jaarka nacaybshiyaa dhex mara jaarka magaalada ayuu ilaahay ka magan galay. waxaanu ku saabeeyey jaarka baadiyuhu wuu kala guuraayey, jaarka magaaladu ma kala guuraya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. waqtiyada sulxu uu fiican yahay waxaa ka mid a arrimo marka wax sahla yihiin oon garsoorba u baahnayn, laakiin dadku ay ficiltamayaan. dadka in aada loogu dadaalo quluubtooda laysu soo celiyo la dhexdhexaadiyaa wanaagsan. waqtiyada sulxu uu fiican yahay waxaa ka mid a qofka qaadiga marka arrimu kala bixi waayaan talowkeeda xaq leh inuu markaasoo kale iyagii yidhaahdo war wax isu daaya oo sulxa uu ku kala jaro ayaa haboon, maadaama arrintii ay ku murugtay oo fiqihaan ay u caddaan weyday. marka qabaa'ilka balballaadhan ee ummadda islaamka ka mid a khilaafku u dhex maro mararka qaarkood bay adkaataa, silsiladuna dheeraataa, baabulqadaa garsoorka in lagu dhammeeyo, taana waxa fiican iyadana sulxa shayga la yidhaahdo iyo tanaasulka. xaaladaha sulxu aan u bannaanayn waxaa ka mid a xuquuqda ilaahay markuu galo, oo xuquuqda ilaahay iyo xuduudda iyada sulx lagama galo. rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ka digay xeer ciqaabeed ilaahay uu addoonka ku leeyahay kol hadduu maxkamadda hor yimaado in erge iyo sulx laga galo. sulxu waqtiyada aanu xaraamta weyaan u bannaanayn waxaa ka mid a laba qof ayaa mid ay caddahay inuu daalin, midina waa matluuba waa laga gardarayn, kan daalinkii ku qabsa ku qadimaysid buu leeyahay. markaa waa la arkayaa, way muuqataa, kan xoolihiisii buu ku haystaa, uu sulaxaaka daaliman aw madluuban xaaladii la yidhi weyn. war waxaan adigu umaad lahayn hebel baa lahaaye iskaga hadho, ka toobadkeen unbaa furan, laakiin arrinku ha dhammaadee badhu jara, ku qabsadii unbaa markaasii soconaysa, taasina sax maaha. sulxu waxa uu leeyahay shuruudo. shuruudaha waxaa ka mid a sulx lagu geli karo waxaa laga sulxtamayaa ama shuruud sulxa marka la galo inaan shuruuda la raacin diinta ka hor imanaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu shardin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatil. haddii sulxba ha ahaado, garsoorba ha ahaado, heshiisba ha ahaadee, shuruuda lagu xidho diinta khilaafsan, xalaal lagu xalaalaysanayo ama shay xaaraana lagu xalaashanayo, sulxaas ma soconayo ama shardigaas waa baatil buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid a heshiis shuruudaha loo xidhayo sulxa in labada dhinac ay raalli ka noqdaan, oo isagu garsoorka wuxuu kaga duwan yahay. cidda loo sulxa loo sameynayo laysku soo jidayo la dhexdhexaadinayo waxa arrinkooda ku hirgalaya inay labada daraf ogolaadaan. shuruudaha sulxay ka mid aada waxa u muhiima oo qodobka shanaada inaynu ogaano sulxa ahdaafi laga leeyay, ujeedooyin. haddii dadka la dhex galayo waad bay muhiim u tahay in ummadda dhex galaysa ay ujeeddo leeyihiin. ujeeddadaas iyada ah aynu ka leenahay waxaa kow ka ah dalabu lajri waathawaabi min allaahi subxaana, ilaahay inaynu abaalmarin kaga doonayno. waa cibaado, waa ka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda quluubtooda laysku soo celiyaa inay cibaado weyn tahay oo qur-aanka iyo xadiidkiina faray. marka allaynu ajri kaga doonayna sida ay sheegaysa aayadda horeynu soo akhrinay, laa khayra fii kahiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. qaybteeda dambe ilaahay wuxuu tilmaamay abaalmarinta weyn inay leeyihiin dadkaa wax islaaxinaya.
marka adduun ha ku doonin mushqaayad lagu siiyo ammaan laakiin xil ku saaraa oo ummadda kaa saaraa ood gudata iyo ilaahood ugu dhowaanaysa weyo waxaynu ku raadinaynaa ujeedooyinka ka mida taxqiiqu mabda'i اtacaawuni cala albiri waaltaqwa ummaddu iskaashi bay lahay samafalka isu kaashanaysay kaanaynaynu soo celin وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وجدار مهمة ذلك ولا جنين سكا شدا يا خيرك حمانت يا شركنا أنا سكا شدا تبين سوء لنين ولا تني ماذا لما تيجي مفهوم القوة على التوفيق والترابط والمودة ولا تني ماذا لو عن تيلا سوء لنين روح وين بين أوت أوجتان فيه الجلين تدين تأكل مركز تقدر كمسلمين تسخلافان ku dhaqankii islaamka iyo u heelintiisa iyo guushii cadawga laga guuleysan lahaa ayaa waxii oran meesha ka baxa marka guusha islaamku uu guuleysanayo iyo heelimaadkiisa ka mid tahay dadka in la isku soo celiyo waxaa ka mid ah nasiixadii badlu nasiix qofka muslimki walaalkiisa kale nasiixu ku lahaa inuu dab ku sii rido ma ahayn shuruudaha waxaa ka mid ahaa xuquuqda muslimku isku leeyihiin النصح لكل مسلم أصحاب بيعة هشيس كإسلام كنبي ولا قال يبقى في الإسلام كان كبلا هشيس يقفل بين الضنيس مركا قفك ولا الكايا مركا سلو حق ليس وضع مسيحينيس وحكم إذا أهدافت السعي في السطر على المسلمين نذكر مسلمين تاع عورات وضعين الأسطرة هذا هو كبير سنة يقع عيبوا بي فشلات بضم بكل عيا مركا عينا تسلو حق الشواء أسطرة دوي من ستر مسلما ستره الله بعنا بيبات كهليس nabi wuxuu xidhay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka asturo allah asturo haddii dadkaa isku ceeboobay isku mashaqoobay ee magacu ka dhintay markaad adigu suubaa salaaxayso ee suubinay saddexdooda waa asturaad weyn ajrigaana waad ku helaysa alxirsu calaa iqaalati cafaraati alcaafiriin dad waxa jiray iska wanaagsan oo mar maradu ka yar dhacday ama sanbiraxday kuwaana waxaa dadka ku waanaysa maanta in loo dhaafo ilaa qofkii caadaysta mu ahayn waxaa ka mid ah ahdaafta ixyaau hadii sunnati aljaliila sunnadan oo dhaqankii nebiyada iyo asxaabta iyo saalixiinta ahaa in la soo nooleeyo oo dadku ficiltan iyo wuxuuna u arkeenu inay markaa kalcad koostaan dhaqankii wanaagsanaa sidaas u ahaa waxaa ujeedooyinka ka mid a inaad ku hesho duco wanaagsan dadka ilaahay baa ku ducaynaya oo labadii istilaa ku ducaynaya oo kuwaysaseegaa ku ducaynaya wixii oo dhan markii mushkiladii dhammaato waxaalla wixii laga warwarsanaa baa la odhanaya yaa dhammeeyey dadkaasaa dhammeeyey ilaahay khayra sii adoo iska hurdaa laga yaabay in lagu duceeyo marka dadka warankii ka goyso qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan aadaab wa sifaatu saacii walmuslix walwasiid dadka guddiyaasha ama xalin khilaafaad isu taaga aadaab bay leeyihin aadaabtaasina aad bay muhiim u tahay kow waxaa ka an yastashcir annaha cibaadatun yaquumu biha istijaabatan liamri illah qofku markuu hawshan isu taaganayo isu taagayo amar aluu qaadanaya amarada kale oo dhanka ilaahay baa ka horeeya kaasuu markaa qofku u taagan yahay fataquu llaha waaslixuu daata baynikum ilaahay baa dadka amro waxa uu intuu ilaahay ka cabsataan dada shahaadanayaatiin dhexdiina hagaajiya waxaa ka mid a daacadnimo adaabta waxaa ka mid a inay jirto wax la yidhaahdo daacadnimo iyo ilaahay wax laga doonayo sidaa ilaahay uu sheegay waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaahi فسوف نؤتيه أجرا عظيما قفك إصلاح أسمي إساق إلهي رال نقشك قدوني فسوف نؤتيه أجرا كبيرا أجرا عظيما أجر وين بامسين إلى أبو لهي سبحانه أن وحا قرآنك الكريم كا إلى هاي وكحصي إصلاح أمددك بحذة ومركة الله وناتيني قبولك إيماني إني داعدني ددك نحك ليه oo iyaga laftigoodu aanay ahayn dad isku shidaya ama isreedaya ama ficiltamaya oo islaax u baahan saynu hore usoo sheegay alladii yaxtaaju ila alislaax laa yuslix ka islaax u baahani waxma islaaxiyo markaasaa ilaahay wuxuu uhi yuriida islaax an yuwafiq illaahu baynahuma dadka wax dhexgalaya haddii ay wanaag doonayaan kuwa iskhilaafsan laftigooda ilaahay heshiisiinaya kuwa dhexgalaya hadday xumaan u jeedaan kuwa murmaya murankoodu sii badanaya waxaa ka mid a dadkaa wax islaaxinaya inay dad akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo xalaash iyo xaaraanta kala og oo kala garanaya wixii isku dir ah iyo wixii islaax hadallada ka dulduulaya qaar inay isku dir noqon karaan iyo la safasho
qaarna islaax waanu kala garan karaa. dadkaas waana dad ku sifaysan bilxilmi wasicati lbaali wasabri wataani wacadami lcajala, dad dulqaad lahoo degdegayninoo hore usoo fadhiyayn oo inaga dhammeeya ahayn arrinku siduu ku dhammaanaya iyo goorbu dhammaanaya un hankoodii. cilmiga sharciga waana dadku wax ka garanayaan si xaaraanaanay ugu dhicin. marar badan baa iyadoo wax dadku ay islaaxinayaan diinta ay khilaafaan, ilaahay ka cadhaysiiyaan, ummadda dulmiyaan. marka caalim dadku inay wadamada noqon karaan, laakiin qofkii baabkan isaga wey wax uga baxsan yihiin diintu waxay ka tiri khabiira fii majaali nizaac, waana wuxuu ka soo arkay qofku khilaafaadka xallintiisa. qofka muslixa wax hagaajinaya shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yakuuna muxaayida, inuu yahay qof dhexdhexaada oo hadduu marka horeba qofku dhan la safanyaha ama dhinac lagu tuhmayo waa laga daayaa, arrinkaasii fogaanaya. wanaag kasta iyo sharci kasta hadduu keeno waa sii durkaya arrinkaas. idan waa in la ilaaliyaa labada darafiyo ay ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaada. qofkii oo dhinac loo tuhmayo go-aankiisaan la qaadan karaynin, shaydaankuna sawir kaluu siinayaa dadka. waxaa ka mid ah an yataxara alcadl, cadaalad inay jirto garsoorku siduu cadaalad ugu baahan yahay. suluxa iyo isujiididuna cadaalad bay u baahantay, qur-aankaaba sheegay. alla waxa uuhi faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu lmuqsitiin, dadka dhexdooda wanaajiyo cadaaladdana ilaaliya. oo waa tii aynu hore usoo sheegnay oo ka qawmiga ah ee awoodda badani ama maalkiiyo madaxtinimada leh markuu mid miskiina qabsado ku habsado, haddii la ydhaha islaax ka galo oo warkaa weyn waxa loo daayo miskiinka wixiisa hala kala baro, taa cadaalad lama yidhaahdo, waa dulmi. aadaabta muslixiinta ama dadka wax dhexgalaya aadaabtooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xifdu lasraar aw asraari lmutakhaasimiin, dadka murmaya sir bay leeyihiin waa in sirtooda la hayaa, guddiyaasha asraartooda waa in la hayaa. waxyaabaha dadka kale eriya waxaa ka mid ah dadkiibaa neefneefaya, dadkii dadka u dhexeeyaa midiba qolo ayuu in yar u neefayaa u sheegaya, dabeetana wixii ay soo wadeen baa sii baxaya, kadibna way kala kacaysaa, waa laga sii tabaabushaystaa. waxa uu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad, imaamka la odhan jiray weynaa, almu'minu yasturu wayansax walfaajiru yahtiku wayucayir, qofka muslimka ah ee ceebtana wuu asturaa iyo sirtu hayaa, dadkana dantoodu ka raacaa wuu daneeyaa. qofka liitaana dadka sharaftoodu meel kaga dhacaa wuu hantaa, wayucayir waxna wuu ceebeeyaa. idan intaynu ka qaadan lixdaa qodob baynu ka qaadan lahayn fannigan isaga ah, macluumaadka ku saabsan ilaahayna waxaan ka baryaa ummadda inuu qulubtooda isu jeediyo, xaqana uu ku walaaleeyo, shaydaankana uu ka dhex saaro. allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna tibaaca waarina albaaila baaila warzuqna tinaaba rabbana laa tusig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata innaka anta alwahaab. allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad, اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.